جامعه نيو جنريشن ايا حفله غلين جبينه او قبطي دفعتي 12 ديه كافله جامعه نيو جنريشن ارددا سو اي تريدو دنايد كوني 17 اردي مناسبه غلين جبينتا ارددااسي ايا وها كسو قيب غلي مدحوين كخيغانكا جمهوريه سوماليلاند مدن عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي وزيرك وزارة أرمها جدها جمهورية الصومالي الآن أهنا قدوميها حسب الحاكم كثلاثة دلك هي كلمية محمد كاهن أحمد قدوميها حسب معارض كاه وعيد إيش نرفيس على ورابه أهنا مشرح مدحوينة حسب قاسي قدومي ياشور السياسة ديدا كاه يرجو مدح رغمد سياسيين أقويهن يحبنا كلا وكمدا قيبها كل دون بلشدة وقهرنا وحال كاسي كهلي قدوميها جودة جامعتها نيو جنريشن بروفيسور عبد الواسع محمد يوسف المغن كاسيو كور بحيي قوليه كلا دوناه جامعته كتلابستي مددي اي جيرتي وحنا هالكا سيو دعايا دردار نوغا جيديي ارديد كاف لحي جامعه نيو جنريشن مينان غونا تهي كودي سبتمبر 2024 مدشن اونومات فدنا وحفله دنيتا جامعه نيو جنريشن دفعتي لبي توبنات ee shaahada heerka koowaad ee digri programka iyo dufcadii sideedaad ee shaahada heerka labaad ee master programka sanadkan 2024 waxaa ka qayb qaadanaya go'aanka guddiga kala duwan ee jaamacadda New Generation kun iyo shan iyo toddobaatan arday kuwaas oo isugu jira xarumaha jaamacaddu ay ku leedahay Hargeysa Burcon iyo Gabiley boqol iyo laba iyo toban arday waxay dhameysteen waxbarashada heerka koowaad ee degree programka 104 arday waxay dhameysteen waxbarashada heerka labaad ee master programka 217 arday waxay dhameysteen waxbarashada diploma program guud ahaan ardayda dhameystay waxbarashada 100kiiba 56 waa rag weey waa rag halka ay dumarka ku yihiin 100kiiba 44 15kii sano ay jaamacaddu jirtay waxa ka aflaxday 8,619 arday ayaa ka aflaxday jaamacadda New Generation University 4,714 waa rag halka ay hamluhu ay ka yihiin 3,887 jaamacaddu waxay xoogga saartaa sanadihii u dambeeyay waxbarashada sidee tayada waxbarashadu u wanaagsanaa lahayd oo ay ka mid tahay culuumta shariicada iyo qaanuunka garsoorka saxaafadda siyaasiyiinta horumarinta bulshada hoggaaminta maaraynta shaqaalaha tiknoolojiyadda caafimaadka iyo beeraha jaamacaddu waxay si dhow ula shaqeysaa bulshada danyarta ah ee aan awoodda u lahayn inay iska bixiyaan lacagta jaamacadda taas beddelkeedu sanadkan 2024 iyo 2025 ardayda soo galaysa jaamacaddu waxay u sameynaysaa qiimo dhimis ardayda cusub ee soo galaysa 100kiiba 15% insha Allah jaamacaddu waxay kaloo cilmi baaris sameysaa xaaladahan waxay cilmi baaris badan ka sameysay xaaladahan ku soo kordhay geeska Afrika ama bariga Afrika ay jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka mid tahay xaaladahan noocan oo kale ah waxaa laga gudbi karaa oo kaliya isku duubni wadajir inta kadib waxay iyaguna halkaasii ka hadlay isla markaasina bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta jaamacadda New Generation sidoo kalena hambalyo u diray ardayda ka qalin jabinaysa jaamacaddaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya kulmiye Maxamed Kaahin Axmed gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Hawciid Injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyayaasha urur siyaasadeedyada rajo iyo ka aqoonyahanno iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna madashaasi ka hadlay waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sharafta munaasabadan qalin jabinta jaamacadda New Generation dafcadeeda maanta aynu ku dabaaldegayno ugu mudanyahay madaxweyne kuxigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Abdalla Cali Jabisay waalidkooda macalimiinta dhammaanba waalaykum asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ugu horeyn waxaan bogaadinaya halkan uga soo jeedinayaa abdulaqiimaha badankun iyo shan iyo toddobaatanka arday ee maanta jaamacadda New Generation ka qalin jabiyey waxaan leeyahay hambalyo waad guulaysateen waad dadaasheen aad baa loo yahay
waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa 12 qof oo ka mid ah shaqaalaha dawladda hoose oo maanta ka qalin jabinaya jaamacaddan qiimaha badan. waxaan rajaynayaa 12 qof ee aqoonyahankeena dawladda hoose aqoon ku soo kordhiyaan, si gaar ah iyaga ugu hambalyeynayaa saaxiibadayda gaarka ah ee faraha badan ee maanta qalin jabinaya, iyagana waan u hambalyeynayaa. waxaan hambalyeynayaa dhalinyaradan hablaha yeelnimada ee maanta halkan aynu ugu dabaaldegayno qalin jabintoodii jaamacadda nuyu hafeysa new generation ay ka qalin jabiyeen. waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidiintii muddada dheer la soo difaacaysay ee la soo dagaalaysay kusoo sintay inay maanta halkan ka qalin jabiyaan. waxaan kaloo hambalyeynayaa macalimiintii maamulka madaxweynaha jaamacadda dhammaan barafisarada iyo barayaasha ardayda soo dardaariyey ee ku sugay inay maanta halkan dhammaystaan runtii kala duwaneed ee ay halkan ku qabteen. magacayga iyo magaca golaha wakiilada inaan hambalyeeyo ardayda qiimaha badan leh ee ku kayo dheeraadka maraysa ee ka qalin badalatay maanta jaamacadda new generation, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. waxaana hambalyada koowaad aan siinayaa waalidiinta ku tabcay habeen iyo maalin usoo jeeday inay u baxaan quruxda badan ee maanta u dabaaldegayno soo kormay, soo barbaariyey, isbadal taagnaa ee halkan soo gaarsiiyey. salaantaa kadib walaalayaal, waxaynu joognaa goob farxadeed. runtii meelaha la joogo meel ugu wanaagsan oo ah cimri soo socday in badan oo maanta midhihiisii aynu arkayno oo wax lagu farxaa. runtii wakiilada, gudoomiyaasha xisbiyada, gudoomiyaha jaamacadda, waalidiinta, ardayda qiimaha badan ee maanta qalin bedelanaya, waan bogaadinayaa, waxaan ugu ducaynayaa ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga iyo aqoonta ay barteen inuu ilaahay ka yeelo mid ugu dambeyn. waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici, isagoona hambalyo u diray ardayda ka qalin jabinayay jaamacadda New Generation University, sidoo kalena bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi. iyo jaamacadda iyo macalimiinta marka hore waxaan lahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaam kadib maanta oo taariikhda taytoodii sebtembar waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb noqdo ajirinteeda tornaad new generation team waxaan ka soo qayb galay intii ugu badnayd waxaa la yaabaa in mid yaala waxa baxnaa. gabagabadii munaasibaddaasina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka aflaxay jaamacadda New Generation.